كلتون اكسان دا وضيال ميل والباد نقاد دا ونيسان كسو دو وضا وراكيو قدن بيي وحان قيبتان كو ايجي دونا حالات دا مقالة دا بورما او كعسانان حوغن اي كتاقن تهي اسكو هوريما دادك شعبكا يسودو كلاع ايدا مطابع سان كورنيل بيحي كورنيل كامعنقا اي مدحا اذك اي هوغاميو مامول كسومالي لان ايدا مطابع سان اي دادك شعبكا ايا سي توسا اسكو غور تغيا gudaha ha magaalada Borama gabi ahaanba suuqyada magaalada Borama way xidhan yihiin dhinaca kale to ciidamo hubaysan ayaa saaka xiray gabi ahaanba inta u dhaxaysa magaalada Borama iyo sidoo kale to in Hargeysa gaadiidkii Hargeysa ka soo baxay ee Borama u socday iyo sidoo kale kuwii Borama ka baxay ee magaalada Hargeysa u socday ayaa gabi ahaanba halkaas ku xidhmay kadib markii dablay hubaysan ay u galeen deegaanka Goraya Awl oo markaasi ah bartamaha ama ee deegaan markaasi ku yaala jidka laamiga ee isku xidha Borama iyo Hargeysa waxaanu eegi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo halkaas lagu sii daad gureynayo iyo sidoo kale to jabhadaasi halkaas u gashaa ciidamada hubaysan ee jidgooyada saaka ku sameeyay gaadiidkii labadaas magaalo u kala gooshayay dhaqaaqyada ka socda magaalada Borama iyo sidoo kale isku horimaadyada dadka shacabka ee magaalada Borama iyo ciidamada ka amar qaata Cornel Beexi ayaynu eegi doonaa waxaan dhinaca kale to iyadana dul istaagi doonaa garaaqaar ka mid ah garaadada SSC Khatumo oo ugu baaqay ree awdal in ay ku soo biiraan maamulka SSC Khatumo hadaba gobolka awdal state ama maamulka hadaba awdal ma ku biiri karaan maamulka SSC Khatumo wax xuduuda ma leeyihiin halkay kaga biirayaan suurtagal ma tahay go'aankaasi ama baaqaasi ka soo baxay qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee deegaanada SSC ee ugu baaqeen shacabka degan gobolka Awdal inay ku soo biiraan maamulka SSC Khatumo iyadana waan dul istaagi doonaa waxaan dhinaca kale ta eegi doonaa waxyaabihii ka soo kordhay ee dulmigii loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib xariggiisa iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyay ayaan iyadana dul istaagi doonaa soo dhawaada muuqaalka like saara aragtidina noogu reeba qaybta commentiga aynu ku bilownay horta dabley hubaysan ba saaka waxay galeen magaalada Hargeysa iyo Borama inta u dhaxaysa jidkii laamiga ha ayay u galeen ama jidka dhaxda ayay u galeen dableydaasi gaadiidkii halkaasi u kala gooshayay ayayna halkaasi ku xanibeen oo saacado ay ku xanibnaayeen gabi ahaanba jidkaasi waa la gooyay way gooyeen arinta markay maqleen buu Cornel Muuse Biixi wuxuu dalbay ciidamadiisa ka amar qaadanayay eedaha ay uu dadka ku dalban jiray buu dalbay ciidamadii ugu badnaa ayaa saacadii la soo dhaafay halkaasi lagu sidaad gureynayay dee jabhadna waad iska garan kartaa dad ciidamo hubaysane dee duurkooda iyagu iskaga laabteen dee gaadiidka xanibeen bay duurkooda iskaga laabteen halkaas horta arrin adag baa ka soo socoto dagaal xoogan ayaa horta aad looga cabsi qabaa inuu dhexmari doono jabhadda badbaadinta shacabka deegaanada Awdal iyo Salal dhalinyarada halkaasi ka istaagtay ee u istaagtay badbaadinta ummadooda u istaagtay iyo ciidamadan Muuse Biixi ee beesha isa dagaal xoogan baa halka horta ku dhaxmari doono hadda xilligan oo inala hadlayo wax dagaal laba soo sheegin jabhadu gaadiidka way joojiyeen kadibna ciidamada halka lagu daad gureeyay iyaguna dib bay godkoodii iyo xirkoodii ugu laabteen gaadiidkuna halkaas bay dheer kama dhaqaaqi kartaan oo lagu xanibay xaaladu halkaas ay horta saaka ay marayso hadda saacadii la soo dhaafay ay taagnay dhinaca kale magaalada Borama gudaheedana arrin adag baa ka taagan shacabka magaalada Borama waxay damceen inay isku soo baxaan saaka xalay oo dhan bayna wadeen oo qorshahaasoo ololuhu uu socday isla markaana intii barnaamada la iskugu soo baxo la rabay in la muujiyo dareenkooda sida ay uga xun yihiin dhibaatada loo geystay siyaasiyiintooda xildhibaanadooda bulshadooda loo geystay ee beesha saaqa u geysteen shacabkii markay dhalinyaradii isu soo baxdheen ba ciidamo u diyaarsan unbaa la yidhi wax soo bixi karaay ma jiro magaaladu waa bandow dukaan la furi karaa ma jiro ganacsi la furi karaay ma jiro dad isku soo bixi karaa ma jiro wax soo bixi karaay ma jiro dhalinyaradii iyo ciidamadii booliska isku magacaabiya kuwa militariga Muuse Biixi u yaqaanay fooddaa la isdaray ilaa hadda way taagan tahay dhalinyaradu isu roosi bay wadaan inay waxay rabaan hadhamaadaane inay mudaharaadkooda dibadbaxyadooda ay wadaan bay rabaan waqti xaadirkan hadda inaan hadlayo wax soo baxay oo hadda banaanka taagan oo hoole ma jiro markii laga reebo inay intay dhalinyaradu isku soo baxeen la kala ceyriyay qaarna la xirxiray oo xabsiga loo taxaabay laakiin urursi baa socda oo ayadu marna ma daynayno dibadbaxyo waan dhigaynaa bay leeyihiin odayaal
دون قاتيالنا وحي ربان إني عرفتاسي كور تغانو مامول كمصبح إلا شقيو وحي ردتك بي ساب سابين يعني يغانا قيب بكيهين ساب سابين تاسين واتاس سوقيا دا مقالة دا بورا ما واحدا يهي لان يرادونا بنان كيسكو بو صبحين إيجي أيضا كي أيانا إسئرينا يه ولنا ستوصة دي دحيادي اقوة وينا ما وحاوي ما بلارانين ولي فوتا لسكو هيايو وحاوي إسئروسي ومبا حدا لغو جرا لنا عكريتو جب حدا حدا ويرالكا كو قادة مركان ديبو قول لابنو هرايبا الله آس آسي داد كان ديغان كا وحيليهين لان يراهو بيسان ومر والبا إستاغان لكن وحا حقل دايميو او حقل داعية وضيال إيه سيدوك السياسيين دوني قاتيال أه ومصبحي لشقية إيه حكومة دي كهرية متكين نقطبة لشقية أي حاجة الداعينية لأن يرادو ويكاقو أنت هيري مامو الكودة الدفاع داد كودة الدفاع دان مامو كما دحبنا الإساق أي دستان إسلام مركانا إسان ظلمي قد أسياد كيسان كرين لأن يرادو ويكاقو أنت هيري لكن نبكي يجه تاقام بأوحيتي وضيال دوني قاتيال حقيت جينيسا سيل لي يري سياسيين كما قاعدة سيدالي يلهاد فيري هل يبقى محمد عبي باحران وإلا يشاري حتى ميلو كجرة أنوار له هاي نسير لو قبطي باع انتي مدح اللوغري قاعدة لقولة تقال لدلي أنوار له مهايو رجي كلاي لده شينا مصبي حبي عقاها أوتو توجينا يان عقاها أوتو توجينا يان عادي عقاها الله أوتو توجينا يان مصبي حبي عقاها الله أوتو توجينا يان وقالق اللو قليو قيل اللو قليو كروسك أفك اللو قدل دليا بلاذو ما وحاط أركتاي قف قعنهيسا يا أفكيسا يا أوديسا أنتي وحوي إلهي كقريي إنه ضد كلون أضرب نقون جعل يستئن مار تعلم علم يا ذركت وريا كبدن حتى تقول بيرسيا كبدن وريا كحب بدن وريا كعيدا بدن وريا كدليرا بدن وريا كأود بدن وريا كدقال بدن أو كدلوين عد كدلوين ما تجرو أود تودي بلقى قريي بقى تذكى أقوياك الصوماليات أهاي اللي يقانه طريق ذلها الجبن ماذا كتلنجري أود دودي بلقى قرية وحلقة دقي دتون كما قاطع ونسخات الحقيقة جاي معه أروح جرن مهيو سك استمع مصبيح كروس يحوره جد بيرسب وصعد ضلدر ياو جقيا وحكل كوب صدي ملب كوب صدي جد بيرسي ملب إسح ملب جد بيرسي كوب صدين ملب كوب صدين سلام أي سيرين أمانة نقبل مصبي عيسى أو غير جود بيرسين الأحجوا كروس كي حولها تلضلية هذا نحن اللي بعنا دي تدك اللي جسوا دورتين تدك ودحجوا جاي صوت دورتين حبس موسى جيينة نال بوكهب صغير مركب جود بيرسيو هذا الرقاق ساكا وطن وين هو بقادرينا وين هو جرب تاجن هاي سومالي ودم بين هو جرب تاجن ورخوي الصعدة أودي جس كضيع ورجني ماذا يجبني ماذا وأكل دورشوك عن تادي أفكارين كجرتها gaanta adiga afkaad war jiilka soo kacayaha aqdadeenina war jiilka dhalan doona ha aqdadeenina war hablaha quruxda badan ee sharafta badan ee godobiirasi ha aqdadeenina uqdad ha ku beerina war filkood ha u jabeenina markaan sayn leh aanu dad dilayayna bal laakiin xaq baad u leedin deegaankiina iyo dadkiina iyo masiirkiina inaad difaacataan oo aad ka tashataan xaq baad u leedin marka waxaan leeyahay jabhada hadda iyo dhalinyarada hubka qaatay hala taageero dibad baxayaha la wado ee waxa way ha laga horimaado hal diida dulmiga dulmigu hadba meel buu taagan yahay hadii xataa in qori qaadan karin oo in dagaal gali karin way in afkiina iska suulisan aad dibad baxdan hadashaan aad waxa way adlisti bal bulshada aad ka dul qaadaan dulmiga iyo dhibaatada lagu hayaad ka dul qaadaan weeye dhinaca kale to qaar kamida ismada dhaqanka ee gobolada SSC Khatumo ayaa ugu baaqay shacabka awdal amare awdalba ina ku soo biiraan maamulka SSC Khatumo waxa kamida ragga baaqaasi sameeyay garaad muqtar garaad cali ayaa kamida ragga ugu baaqay ree awdal inay ku soo biiraan ree awdalo ku soo biira maamulka SSC Khatumo yiri maamulka SSC Khatumo ku soo biira ayuu yiri waxaan leenahay marka daday ku soo biiri karaan waa saxay dhaxdaarbi loo degan yahay oo dee isaaqra uu ka sukeeyaa wayba ku soo biiri lahayn waan hubaaye oo ree awdal Soomaali nimada waxay ka jecel yihiin ma jire waxa hada loo bursanayo ee loo dhibaateynayaa waa midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaali mid ah iyo waxa weeye dulmiga joojiye iyo maxaad u hadashay weeye meel ay kaga soo biiraan meelayaan waxa laga yaabaa bulsho badan oo Soomaaliyeed dulkeenaysan aqoon u lahayn ha way helayaan
awdal iyo sidoo kale to meesha la yiraahdo awdal bahadina godobirsi nimanka la yiraahdo godobirsi nimanka la yiraahdo si fiican u dhageysta iyo nimanka ee SSC ee hartiyeed xuduud dheer bay leeyeen xuduudadu dheer bay leeyeen gobolkan hadda maali dhow la bixinayo la lahaa gabiley baa gobol laga dhigay la lahaa dhulka horta waxa dagan nimanka la yiraahdo godobirsi baa dagan xuduudna wuxuu la leeyahay SSC khaatumo ayuu la leeyahay oo waliba xuduud dheer ah xuduud dheer bay marka way ku soo biiri karaan waxaan leeyahay marka hadda ma joogta taas oo kulli ku soo biir anigu inuu malihiyo laba gobol baad haysataan oo salal iyo awdal baad haysataan maamul goboleed baabaleeniyo gal yahay wax idinka leedihiin baad dhisan kartaan hal arrin baa iraga maqane halka arrin ku dadaala oo ah midnimo midnimo wadajir midnimo wadajir iyo hadafkaada inaad ka midha dhaliso waa inay naga go'naato hadafkiina inaad ka midha dhalisaan warwaasadiini banaanka ku maqan yihiin oo fanaaniintiini banaanka ku maqan yihiin oo wariyaashiini banaanka ku maqan yihiin oo haldoorkiini banaanka uu dibad wareeg yahay oo kuwii xil dhibaanada ahaa ee meesha ka tirsanaana waa kuwa la eryanayo maxaa inay bilataa qibaa marka waa haysataan war maxaad haysataan waxaad haysataan ma jiro waxaan leeyahay marka war dadaal muujiya isku duubni muujiya wadajir muujiya haladayg muujiya dulqaad muujiya hantina waad haysataan dadna waad haysataane iska dhiciya cadow weyn ugu soo duulay inugu habsaday